Professor Ahmed Nachado ka mid ah aqoonyahanka gobolka Togdheer oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka caalamiga ee horyaalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu gacan bira wax kaga qabto xaaladda colaadaha soo noqnoqday ee ka jira deegaanka gobolka Sanaag. Arintaas waxa weeye waa arin ceeb inagu ah oo jabhadu ay maalinba maalin ka dambeysa inuu soo noqonayso xanuunkeeda xumadeedu inay nagu sii kordhayso, weliba gaar ahaan gobolka Sanaag waxa weeye waa wax dhib ku ah ee qaranka Soomaaliland ee guud ahaan ee dalka iyo dadka reer Sanaagba. Waxaan leeyahay maanta waxaa laga cararayaa dhimasho guud oo adduunka dhan ka socota. Ma habboona maanta inaynu si gaara iyo qabyaalad iyo waxa weeye aan isu layno oon isu dullo, iyadoo mar walba qof bini'aadamka dhimanaya. Haddana waxa weeye aynu maanta mushkilad abuurno oo dadkeennii inagoo ku jirna xaaladda adag ee adduunka aan ku jirno. Ka waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaas waa inagu ceeb. Islaamnimo maaha diini, waxa weeye dadnimo maaha, dadnimo maaha. Arrintaas waxaan leeyahay in aynu waxa weeye ay halkaa ku joogsato oo qabyaaladdu waa qurun, aynu bartaa baasha ku soo idlayno. Waxaan kaloo leeyahay waxa weeye arrintaas dowladdana waxaan leeyahay in badan baa maslaxa iyo wanaag iyo talo iyo toodimo lagu dayeeyey. Arrintaa qaadateena taa gacan biraan maanta ku qabanayna ka dhabeeya ciddii dadkii dadka laayaha lasoo qabto. Waxa weeye diinta Islaamka ha lagu xukumo, qofkii qof dilay waa in loo dilaa waxa weeye, oo sidii shareecada Islaamku qaadata loo marayaa. Haddaanu maanta taa samayna dalkana waxa weeye ma sii jirayo, baashaasoo nagu sii fadeysaa waxa weeye gunna yeelan mayso. Maanta xal uma baahna, maanta waxa u baahan tahay gacan military baan leeyahay, oo gacan military ha lagaga qabto. Dhanka kale, Profesorku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu hoosta ka xariiqay in maanta loo baahan yahay si haddii xaaladdu sii xumaato loo munaafacadsado, isagoo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqay inay keento xal lagu joojinayo biyahan iska socda deegaanada Soomaaliland. Waana kan Profesorku isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Guud ahaan marka hore waxaan ogsoonahay wad qof kastoo noola ayaa manoola kasta wuxuu u baahan yahay inuu ku noolaado noloshiisana ay ku xiran tahay wax soo saar ka soo baxa beeraha, xoolaha iyo badda. Sidaa daraaddeed dalkeenna Jamhuuriyadda Soomaaliland aynu ku noolahay wuxuu koobsaday bari iyo bad, taasoo munaasib ku ah in wax laga soo saaro oo waxsoosaarka adduunka loo baahan yahay oo dhan laga heli karo dalkeenna. Dalkeennu waa istaraatiiji ama waa mandaqad ku habboon waxa laga soo saaro ama waxa caalamka soo saaro inuu si fudud u gaarsiiyo Carab iyo Cajaba. Cilmi baadi dheer aan sameeyey iyo aqoon dheer aan sameeyey waxaan xaqiiqsaday oo aan ogahay in dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saari karo wax kasta oo maanta adduunka laga soo saaro 90% inuu soo saari karo. Ina kafeyn mayso si aan ula socono, inaguma filla, maadaama maanta xaalad adag adduunku soo wajahday oo adduunku socodkiisa uu dhammaaday ama uu yaraaday xaaladda coronavirus awgeed, inaguma filla, inagumana munaasibna inaguma aha inaanu xaaladda kusii jirno, maadaama dalkeennu 90% wax ka badan ku xidhan yahay waxyaalaha dibadda laga soo dhoofiyo marka laga yimaado xaaladaha xoolaha. Inaguma filla baastada laga keeniyo Talyaaniga, inaguma filla ama kuma sii noolaan karayno bariiska laga keenayo Hindiya, inaguma filla qudradda laga keenayo Itoobiya, inaguma filla ama kuma sii jiri karno kalluunka laga keenayo Thailand, inaguma filla caanaha Holland laga keenayo oo waxa weeye noloshiina kuma sii wadi karno. Saameynta uu coronavirus ku yeelan karo dalkeenna Ilaahay naguma keene waxaa ka adkaan doonta, maadaama adduunku xirmay oo dal walba adduunku saxiray, waxaa ka adkaan doonta saameynta cuntada la'aanta ee nagu keeni karta Ilaahay subxaana wa taala keene. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa inaynu wadankeenna, maadaama xilli roobaad ku jirno, aynu la soo baxno oo midhaha kala duwan iyo xoolaha kala duwan aynu dhaqno si aynu uga badbaadno aafada cunto yarida ee adduunku soo wajahday ee waxa weeye si aynu uga badbaadno. Suurtagal maaha, suurtagal maaha inaynu adduunkiina ka goonay oo leenahay waan isku filannay, hoorgoonaynu isu taagnay, haddana aanaynu kabriid la soo baxayn, findhicid la soo baxayn, waxba aanu nolosheen la soo baxayn. Marka dadka iyo dalka waxaan leeyahay inaan u jeesano wax soo saarka dhulka iyo beeraha dowladduna miisaaniyadda koowaad ee qaranka siiso dalka mas-uulka ah iyadaa loo doortay, iyadaa lagala xisaabtamayaa. Waxaa muhiima xukuumaddu inay saarto kaalinta koowaad ee wax soo saarka ay ka dhigto kaalinta koowaad ee nolosha oo biyahan soconaya ee intaasoo dhan maraya in dhaamo milxiro. Ugu dambeyntii, Profesorku waxa uu farriin adag u diray dadweynaha reer Soomaaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobollada bariga Soomaaliland, oo uu sheegay inaanay haba yaraatee ka muuqan qaadashada wacyigelinta xanuunka COVID-19. Weli uma dhigan nuglamayn soo gaarin gobollada Bariisaan aaminsanahay, weli farriintii si toosa umay wada gaarin. Dadka haddaad salaanta ka qaadi wax kula yaabayaan mararka qaar, xukuranayaan war xanuunka Ilaahay baa keena waa ka. Marka waxaan leeyahay war dadku war waxanu waa xanuun aafa ah oo ku gudbaya istaabashada iyo waxa weeye isu gudbidda kala duwan ku gudbaya dadka. Waxaan leenahay wixii lanoo sheegaya ee culimmo
iyo dawlad iyo aqoonyaha bay ino sheegay inuu qaadano waa aafo weeyeyn oo dishe maanta haysa oo aafaysa in ka badan 2 milyan oo qof in 100,000 qofna u dhinteen in intaas oo dhana keenay marka maalin walba maanta adduunka 5,000 oo qof ama ilaa 4,000 inta u dhaxaysa maalin walba dhinta taa indhihiinu ha arkeen indhihiinu ha arkeen geerida adduunka maalin walba ka dhacaysa jaareenkeen cid walba ka dhacaysa talooyinka iyo waxyaalaha la soo jeedinayna aynu qaadano oo aynu ku dhaqanno Kamal Xaaji Cabdiraxmaan wararka horyaal TV Burco